سومالي لان ايا مركي اوغوه ريسي كهادا شاي سفركي او مدحوين موسي بيحي عبدي كو تيجي ودنك جبوتي يو سيد اوكالي سبب طلوغ الرابي شير مدحيتك افريكا ايو مريكنك او يدا ايا الاتيريا لغا ساري وحي كالوكا هادا شاي حكومة دا مدحوين موسي بيحي عبدي مقال كبا حيتي فيغا قرنك وكو هادلا افكا دولاد دا كاسيو لغو وير ري ريس الوسارها ودنك ايتوبيا بي احمد كولان كان مدحوينها سومالي لان يا مدحوينها سومالي يا كل حمري مقالة جبوتي يا حرون تودن كاسي هيا قنف كاي كل فتي وحنا اي شيكتين وحبا كما جران يهي وربيحين تيهنن اي نكسو كوبي دون ناقض بداسي وسير كأرمها دبدا سومالي لان دكتور عيسى كيدو ورباهن تلاحظ لي ايا وحا او شيكي سفر كي اي قطة جيني توبيا مدحوينها يا وفدي وهو قامين يا انو وحا عسما داروس تاسيو اي هالكاسي كاقا قيب غالين انكستو قيبا كميدا ورباهين تا دولاد دا اي شاقين انو صفر شقو اها حسي اهاتي وسيركا ايا سيدا تن هادل كي صوردقاي مروح لقوي ديي مدحوينها سومالي لاني مدحوينها سومالي اينو كولان كود احمري مقالدة جبوتي اي حارون تا ودن كاسي ايا وسيركو وحا وشاقين ان وح كولان اهو دحمري لبادا مدحوينها نيجرين sidoo kale aan la isla soo qaadin wada hadallada Soomaaliland iyo Soomaaliya goobtuna aanay ahayn mid siyaasadeed ee ay ahayd mid dhaqan wararka baraha bulshada lagu faafinayo ayuu yiri wasiir Ciise Kaid ayaa ah been abuur dhamaantood waxba kama jiraan kulanin u dhaxmaray madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliland wasiir Ciise Kaid ayaa wax laga weydiiyay maqaal uu qoray telefishanka qaranka Soomaaliland oo lagu canjareeyay siyaasadda uu ku maamulayo Abiy Ahmed wadanka Itoobiya iyo sidoo kale inuu xasuuq ka geystay gobolka Tigray wasiirka oo arintaasi ka jawaabaya ayaa waxa uu sheegay in aanu telefishanka qaranka Soomaaliland arintaasi shaqo ku lahayn hase ahaatee uu ka soo xigtay mid ka mid ah website-yada madaxa banaan sidaas oo ay tahayna telefishanka qaranka Soomaaliland wax giftaan iyo khaladaad kuma sameyn dawladda Itoobiya iyo ra'iisul wasaaraha ayuu yiri wasiirku mana aha wax raali gelin waqtigan xaadirka u baahan ishir madaxeedka Afrika iyo Mareykanka oo ka qabsoomayay 13ka bishan wadanka Mareykanka ayaa laga reebay Soomaaliland iyo Eritrea mucaaradka ayaa waxa ay arintaasii u turjumayeen in Soomaaliland looga reebay dictatornimo hase ahaatee wasiir Ciise Kaid oo wax laga weydiiyay ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliland ay uga hadhay shir madaxeedka Afrika iyo Mareykanka aqoonsi la'aan dimuqraadiyadda iyo horumarka Soomaaliland uu sii soconayaa ayuu yiri wasiir Ciise Kaid beesha caalamkuna go'aan kama gaari karto Soomaaliland gudaheeda sida ay wax uga socdaan Mr. Kaid siyaasadda arrimaha dibadda oo wax laga weydiiyay ayaa waxa uu sheegay meel aanay weligeed gaarin inay gaarsiisay xukuumadda madaxweyne Biixi oo uu isagu u qaabilsan yahay arrintaasi taasina ay tahay mid hambalyo iyo bogaadin ay ku mudan tahay xukuumadda madaxweyne Biixi iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee uu isagu mas'uulka ka yahay ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahab shiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto application-ka dahab shiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in 3 jeer ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah laga qaadin dahab shiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed